wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jubaland ayaa waxa ay dhalinyarada Jubaland u qabatay barnaamij ku saabsan wacyigelinta kaasoo dhalinyarada laga wacyigelinayo falalka amni darro iyo waliba tahriibta iyo waliba arimo kale wariyeena Kismaayo ayaa warbixinta warkan noo soo diray Maxamed Sahal Umar Gacmadheere kulankan ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee Jubaland ee lagu qabtay magaalada Kismaayo gaar ahaan hotelka Agan ayaa waxa ka soo qayb galay dhamaan qaybaha kala duwan ee dhalinyarada ee ku nool magaalada Kismaayo waxa ka soo qayb galay xildhibaano siyaasiin masuuliyiin iyo culimowdiin inta uu socday kulankan iyadoona ay gacan ka geysanaysay kulanka hay'adda Tis Plus ayna soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Jubaland kulankan ayaa ku saabsanaa wacyigelinta dhalinyarada isdhexgalka iyo ka hortaga arrimaha argagixisada oo inta badan lagu eeneeyo in dhalinyaradu ay qayb weyn ku leeyihiin qayb ka mid ah dhalinyarada ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha aan runtii aan isleeyahay waa arrin muhiim ah in dhalinyaradu la wacyigeliyo waxaan ognahay maanta in dhalinyaradan Soomaaliyeed looga faa'iideysanayo mabda' diimeed oo qaldan runtii inta yar oo dhaqaale shaqo abuurka looga faa'iideysanayo waxaa ka badan inta mabda' qaldan diimeed oo qaldan laga dhaadhicinayo waxaan ognahay dhalinyarada lacaga haystaan oo dal shisheeye joogaan oo dibadda joogaan intay ka soo tagaan dalkooda intay dibadda ka soo tagaan shaqadoodii ka soo tagaan waxbarashadoodii ka soo tagaan isku qarxinaya dhulkoodii hooyo runtii caawa farxad weyn ayaa noo ah waa habeen runtii oo habeen qaali ah waa habeen uu nala joogay sheekhi weynaay doonaa in khudbadaha wadoon ka joodina runtii waa khudbada aad qeyro u leh oo soo jiidasa leh laakiin insha allah waxaa rajeynaya dhalinyarada Jubaland caawana ay fursad u yeeshay sheekhi inuu khudbada uu joodin doono su-aalo ay weydiin doonaan oo uga jawaabi doonaan liban wuxuu ka socdaa hay'adda Tis Plus ee gacanta ka geysanaysa barnaamijkan waxaana ka mid ahaa hadalladiisa istaraasha laftigeeda ay u noqoto wasiirka oo madaxda wasaaradda wasaaraddu ay xusub tahay haddana maamulka gobolka jubada hoose iyo wasaaraduna ay fursad u hesho dhalinyaradii oo ii mua bulshada inay maanta maanaa wada afraan oo bisha barakaysa ka faa'iidaysaan barnaamijkan waxaa qaybtiisa wasaarada ah oo inooda dhigin doono walaalkeen ustaad maxamed sheekh cali sidoo kaleeto culimadiinkii ka soo qayb galay kulankan ayaa dhankooda ka soo jeediyay halkaasi hadallo dardaarana waa inaad ogaataa imtixaan walba oo kula soo darsa nolosha meel walba ood joogto qof walba oo tahay in aad isku sabar siiso qof kaa daran oo kaa liita oo kaa xun oo aadan malayn karin xanuunkiisa inuu jiro gacanta taag adigoo ilaahay kugu ogyahay asbuucii lasoo dhaafay toddobadii maalmood oo lasoo dhaafay maalin un ka mid ah haddaad hooyo aabo midkood dhunkatay ay kula degan yihiin gacanta taag maasha allah maasha allah maasha allah maxamed maxamuud oo libaax waa wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga oo soo xidhay kulankan ayna ahayd markii ugu horreysay oo casho noocani oo kaleeta uu kala soo qayb gala ururka dhalinyarada tan iyo intii loo magacaabay xilka wasiirnimo ayaa soo xidhay kulanka maanta dhalinyarada baa dalka badbaadin kara ayaga ayaa badbaadin kara waad aragteen dalkeenna waxa uu ku sugan yahay waad aragteen dhalinyaradanadii waxa ay tahay waad aragteen dhibka haysta waxaa dhimanhaya oo tahriibahaya oo hooyada dhigay gablanka dhigay waxa weeye waa taad aragteen canugii secondary buu ka baxayaa jaamacad buu dhiganayaa intaasaa lagu soo rafaadayaa male meel u shaqeeya waxaa ku kallifay inuu taariibo waa arrinta madaxda dalka joogto soomaalida waxaan leenahay dhalinyarada ha la tixgeliyo ha la siiyo shaqo ha noqoto federaal aan noqonno dowlad galeedka Jubaland kuwa isqarxinaya oo nafteenna goynhaya oo kii la dhashay iyo aabbihii dhalay iyo kii dadwixigay dilahaya waa dhalinyaro oo maskaxda laga haday waxaan rabnaa iyagaasna in aad ka wacyigelinna dadka ka wacyigelisaan dhalinyaradii la soo dhaweeyo ay shaqo abuur helaan oo ay ku kalsoonaan dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda ay ku kalsoonaadaan qodobka labaad waxaan rabnaa maanta haddii dowlad goboleedka Jubaland dhalinyaradiina maanta joogta aad noqon xisbi aan noqono inaan xisbi horta noqonno
aad noqotaan oo tiim yeelataan oo dalka u tartantaan ood samata bixisaan diyaar muutiin maskax furan oo dalka in lagu hogaamiyo oo aad berri ku hogaamisaan maydan ku jirtaa ma ballan qaadaysaa waxaan rabnaa inaad xisbi noqotaan oo tartantaan oo tiim noqotaan laga soo bilaabo meesha u dambaysa oo mataqaanaa gobolka gedo iyo meesha u dambaysa ee baddu ay ku dhammaatay inta ka dhexaysa laamu intaa waxaan rabnaa dhallinyarada joogta inay xisbi noqdaan markaasaa waxaad gaaraysaa waxaan gaari karnaa guul iyo midnimo iyo isdhexgal baan gaaraynaa intaa inaan anu waxaan idinka ballan qaadayaa in dhallinyarada aan gacanta midigta aan ku qabto oon la soo idin barbaariya aan ballan qaadaya afarta beri aan joogo waxaan idinka ballan qaadayaa cadaalad iyo sinaan iyo wadajir inaan idinku dhaqaa idinka ballan qaadaya waxaan idinka ballan qaadayaa hal gogol inaad ku seexataan oo aad noqotaan laba hooyo aabooda dhashaan idinka ballan qaadaya casho sharafta noocani oo kaleeta ayaa waxay ahayd middii ugu horreysay oo loo sameeyo ururka dhallinyarada iyadoona guud ahaanba hadallo wax ku ool ay ka soo jeediyeen dadkii ka soo qayb galay kulankan lagu qabtay hoteelka agan ee magaalada Kismaayo maxamed sahal cumar maxamed gacma dheere raadiyaha iyo tv ga SBC Kismaayo